Thank you so much, everyone. Thank you. Assalamu alaikum. Sadawat ashabta. Waxaad ku soo dhawaataan muqaal aad u xiiso badan oo ah barnaamijkeenii Fantastic Friday oo aan maanta ku soo qaadan doono qodob wadareed aad u xiiso badan kaasoo ku saabsan mid ka mid ah dhibaatooyinka Soomaalidu ay kala kulmaan waddanka South Africa. Haddaba maanta barnaamijkeenu halka ayuu ku saabsanaan doonaa. Qaybta koowaad iyadoo sharaxaada cashirka ayaa daawanaysaa, qaybta dambena isagoo English ah oo wariyaasha caalamku ay soo tabinayaan dhibaatooyinka halka qaar ka mid ah Soomaalida waddanka ku noolna ay ka hadli doonto fikirkooda ay ka dhiiban doonto dhibaatooyinka halka ku haysto ayuu barnaamijkeenu ku saabsanaan doonaa haddii eebba weyna ka raali noqdo. Ku soo dhawaada muuqaalkeennu aad u faahfaahsan. Jimco wanaagsan. Waa hagaag. Wariyaha wuxuu hadalkiisa ku bilaabayaa xenofobia violence seems to be spreading among foreign nationals here. Most shopkeepers from countries like Ethiopia, Somalia and other parts of Africa have closed their business in anticipation of looting. Xenophobia violence. Erga xenophobia waxaa la yiraahdaa shisheeye naciibka. Waa markii qof ajnabi ah aad waddankaaga intaad ku aragtid adduunka asiga aad ugu nacdid ayaa waxaa la yiraahdaa xenophobia, shisheeye naciib. Violencina waa rabshado. Marka rabshadaha shisheeye naciibka. Xenophobia violence, rabshadaha shisheeye naciibka ayaa seems waxay u muuqdaan to be spreading inay ku baahayaan among foreign nationalists dadka ajaanibta ah ama dadka foreignka ah oo aan waddanka u dhalan hiya ee halkan ku sugan. Most shopkeepers, inta ugu badan dukaanleyda oo from ka soo jeeda countries waddamanka like sida Ethiopia, waddanka Ethiopia, Somalia iyo and other parts of Africa iyo qaybo kale oo ka mid ah Africa ayaa have closed waxay xireen their businesses ganacsiyadooda in anticipation of looting iyaga oo rajaynaya in la dhici doono ama la bililiqaysan doono. Erga looting waa bililiqo, iyagoo marka ka cabsi qaba in la bililiqaysto ayay xireen. Xenophobia violence seems to be spreading among foreign nationals here. Most shopkeepers from countries like Ethiopia, Somalia, and other parts of Africa have closed their businesses in anticipation of looting. Iyagoo rajaynaya in la bililiqaysanayo. Next page. Page ka xiga wariyaha isagoo gaari booliis agtaagan ayuu wuxuu leeyahay, as you can see here, the police are protecting properties, businesses, shops that belong to African migrants. As you can see here, sida aad halkan ka arki karto, the police, polisku are protecting, wuxuu difaacayaa properties, hantida, businesses, ganacsiyada, shops, dukaamanka, that belong, kuwaasoo hoos taga to African migrants, muhaajiriinta Afrikaanka ah. Erga migrants waa muhaajiriin, belong to na waa dadku wax iska leh, wax hoos taga ayaa la yiraahdaa. Next page. Somali shop owner. I am not feeling well now. I am worried about myself if I can be safe. Dukaan la Somali ayaa hadalkan yiri. Waa yar dhalinyaro ah, dabcan sida aad muuqaalka ka arki doonto. Somali shop owner, milkiile dukaan oo Somali ah, ayaa wuxuu yiri sidatan. I am not feeling well now. Wanaag ma dareemayo hadda. I am not feeling, ma dareemayo well wanaag now hadda. I am worried about, waxaan ka walwalsanahay myself, nafsadayda, if I can be safe, haddii aan noqon karo mid badqaba ama badbaada. Next page. Wariyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu leeyahay, at least 5 people were killed, including 2 South Africans, since violence began last week. Locals who are behind the rioting have said foreign nationals are taking their jobs and opportunities. Wariyaha oo hadalkiisa sii wata wuxuu leeyahay, at least ugu yaraan 5 people, 5 qof ayaa waa killed, lagu dilay, including oo ay ku jiraan 2 South Africans, 2 South African ah, since tan iyo violence, rabshaduhu began, ay bilowdeen last week, isbuucii hore. Locals waxaa la yiraahdaa dadka meesha degan, dadka xaafadda, kuwaasoo ah behindi ka dambeeya rioting, rabshadahan, ayaa xafsad waxa ay dhaheen foreign nationalists, dadkan ajaanibta ah, are taken, inay qaadanayaan their jobs, shaqooyinkooda, and opportunities, iyo fursadahooda. Dadka rabshadaha ka dambeeya ee dhibaatooyinka u geysanaya dadka ayaa waxay leeyihiin
dadkan ajaanibta ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo qaybo kale oo Afrika ka yimiday waxa ay qaadanayaan shaqooyinkeena iyo fursadaheena. Next page. Markaan gabadha wariyaha ah ayaa tookeeda iyadana hadalka qaadanaysa, waxa ay leedahay: Eyewitnesses say an angry crowd gathered in front of this shop on Monday night. When they began throwing stones, the Somali shopkeeper retaliated by firing into the crowd. Gabadha wariyaha iyadoo dukaan burbursan hortaagan ayay leedahay waa gabadha jaakada gaduuda ah gashan. Sida aad ka arki doonto muuqaalka, waxa ay hadalkeeda ku bilaabaysaa: Eyewitnesses, goob joogayaal ama marqaatiyaal, ayaa say waxa ay leeyihiin an angry crowd, koox caraysan, crowd waa koox, angry-na caraysan, koox caraysan ayaa gathered, waxay iskugu soo aruureen, in front of this shop, waxay iskugu soo xoomeen dukaankan hortiisa, in front of this shop, dukaankan hortiisa, on Monday night, habeenkii Isniinta. When goortii they began, ay bilaabeen, throwing, inay ku tuuraan stones, dhagaxman, the Somali shopkeeper, dukaanlihii Soomaaliga ahaa, retaliated, wuu ka aarsaday, by firing, isagoo ku furaya ama xabadaynaya, into the crowd, and kooxdii. Dukaanlihii Soomaaliga marka ay dhagaxmanka ku tuureen, wuxuu sameeyey firing, inuu xabadeeyo, into the crowd, kooxdii ayuu xabadeeyey. Eyewitnesses say an angry crowd gathered in front of this shop on Monday night. When they began throwing stones, the Somali shopkeeper retaliated by firing into the crowd. Next page. Iyadoo hadalka sii wadatay waxay leedahay: One of the bullets hit a 14-year-old boy, Sibwa Mahore. He later died on the scene. They turned their anger at the Varian Nationals. Yasin Aliso was the first target. Gabadha iyadoo hadalkeeda sii wadatay waxay leedahay: One of the bullets, mid ka mid ah xabadihii oo ninka Soomaaliga uu uga arsanay kooxdii caraysneed, ayaa hit waxa ay ku dhacday a 14-year-old boy, wiil 14 jir ah oo lagu magacaabo Sibwa Mahore. He later and Gordon Bana died wuxuu ku dhintay on the scene goobta. They turned, waxay u weciyeen their anger, caradoodii, at foreign nationals, dadkii ajaanibta ahaa ee wadamada kale ka soo jeeday. Yasin Aliso, ninkan la leeyahay, was the first target, wuxuu ahaa bartilmaameedka koowaad. Next page. Yasin Aliso oo isna hadlay maadaama uu targetka koowaad u ahaa, wuxuu leeyahay: We need, waxaan uga baahanahay the government, dowladda, to help us, inayna caawiso. Yuusuf Muhammad Warsame, ninkan la leeyahay Yuusuf waa muwaadin Soomaaliyeed, and has nothing left, waxba uma harin. Waxay hadalkeeda sii raacsiinaysaa: Several other Somali owned shops, dukaaman kale oo ay Soomaali fara badan leedahay, ayaa have been looted, la bililiqaystay. Yuusuf isagoo hadlay wuxuu yidhi: First time, markii koowaad, small people, dad yar ayay ahaayeen. It was not too big, aad uma aysan weyneen. But laakiin after 2 days, laba maalin kadib, after 3 days, saddex maalin kadib, all the people, dhammaan dadkii, ayaa came out, bannaanka yimi. Everything, wax walibana, is finished, waa la dhammaystay. Cajiib! Warbixintu waa ay sii socotaa. Markan waxaa hadli doona nin aan aniga laftigaygu aad aan uga helay qaabka ugu hadlay luqadda Ingiliishka. Waa Soomaali ku nool waddanka South Africa. Cabashadiisa ayuu si qurux badan ugu soo bandhigtay TV-ga, wuxuuna yidhi: Gabadha waxay leedahay, annada Somali migrantee, muhaajir kale oo Soomaaliyeed ayaa wuxuu leeyahay: We came here to South Africa to get a protection and security. We didn't come here as a holiday. We didn't come here to enjoy. We left our country because there was a massacre and we don't want to get the same situation that we left our country. Another Somali migrant baa wuxuu leeyahay, muhaajir kale oo Soomaali ah baa wuxuu leeyahay: We came here to South Africa. Waxaan u nimiday halkan South Africa, waxaan u nimiday to get in and helno a protection, difaac, and security, iyo amaan. We didn't come here, halkan uma aanan imaan, as a holiday, sida fasax, maalmaha fasax uma aanan imaan. And we didn't come here, halkan uma aanan imaan oo kale, to enjoy, inaan ku raaxaysano. We left, waan ka soo tagnay our country, waddankeena waan ka soo tagnay, because maxaa yeelay there was, waxaa ka jiray a massacre, xasuuq ayaa ka jiray. And we don't want, mana doonayno, to get in and helno the same situation, xaalad la mid ah, that taso we left aan uga soo tagnay our country, waddankeena, xaaladdii iyo xasuuqii aan waddankeena uga soo tagnay, mid la mid ah inaan la kulanno xaq uma lihin, halkan waxaan u imaanay inaan helno
protection iyo security sidaa darteed dowladda caawimaad baan uga baahannahay buu leeyahay ninkani. Next page waxay hadalkeeda iyo warbixinteeda ku soo gunaanadaysaa the somali shopkeeper dukaanle soomaali ah ayaa is due waxaa lagu wadaa before the court maxkamadda horteeda on charges isagoo lagu eedeynayo of murder gacan ku dhiiglanimo an attempted murder iyo isku day dil. Haddaba intaa ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalkeenoo aada u dheeraa balse aada u xiiso badna. Waxaan kaa codsanaa inaad kanaalka aada sabskraib garayso haddii muuqaalada noocan ah aada jeceshahayna in la soo badiyana waxaa inoo ballanaa qaybta commentiska. Thank you. Ku soo dhawaada isagoo daawasho ah oo ingiliish ah. Xenophobia violence seems to be spreading among foreign nationals here. Most shopkeepers from countries like Ethiopia, Somalia, and other parts of Africa have closed their businesses in anticipation of looting. As you can see here, the police are protecting properties, businesses, shops that belong to African migrants. I'm not feeling well now. I'm worried about myself, if I can be safe. At least 5 people were killed, including 2 South Africans, since the violence began last week. Locals who are behind the rioting have said foreign nationals are taking their jobs and opportunities. Eyewitnesses say an angry crowd gathered in front of this shop on Monday night. When they began throwing stones, the Somali shopkeeper retaliated by firing into the crowd. One of the bullets hit 14-year-old Spiwe Mahori. He later died on the scene. Soon, they turned their anger on foreign nationals. Yasin Aliso was their first target. We need the government to help for us. Yusuf Muhammad Warsami has nothing left. Several other Somali-owned shops have been looted. First time, small people. It's not too big. But after 2 days, after 3 days, all the people has come out. Everything is finished. We came here to South Africa to get a protection and security. We didn't come here as a holiday and we didn't come here to enjoy. We left our country because there was a massacre and we don't want to get the same situation that we left our country. The Somali shopkeeper is due before the court on charges of murder and attempted murder. Waa hagaag, waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysatay casharkaas aadka u qiimaha badan. Intaa kadib ku soo biir gruubka telegramka waaye Arag Academy si aad si dhow noola socoto insha Allah. Group ayaan u sameynay asxaabta oo telegram ah. Dabcan qof waliba waa uu garanayaa telegramka. Telegram haddii aadan garanaynin waa kana waa logadan hortaada ka muuqato. Logada sida ay u taalaa telegram ayaad ku qoraysaa App Store-ka ama Play Store-kaba waad ka heli kartaa intaba. Markii aad gudaha usoo gasho qaybta wax laga raadiyo ku qor waaye Arag Academy. Si sax ahna waa inaad si sax u qortaa hal eray haddaad khalad u qorto ku soo bixi maayo oo waxaaba laga yaabaa inaad weydo. Marka qaabka aan u qoraya si fiican u fiirso waaye Arag Academy. Si sax ah u qor waaye ayaad qoraysaa Arag Academy. Waa kana hoos ayaanba kugu qorayba waa kana filaarta meesha ku qoran tahay ka fiirso dan ku qoro waa kana waxaa kusoo baxaysa loogadaas. Hadda 1762 qof ayaa ku xiran gruubkan. Waa waxyaabaha abdeedka ah ayaan soo gelinaa cashar kanaalka markii la soo gelinaya isla markii waan ku soo ogeysiinaa asxaabta halkaa ku xiran. Marka group markii aad soo gasho halkaa join ay ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa. Join markii aad taabato waad naga mid tahay. Thank you.